دكتور علي سعيد فقيه قدوميها بارلمان كاي دولود قبلتك كونفر قبل سوماليا او ان مدى السفر شقه ومخنا دلك دب الديسا ايا ما انت دب قصو اللابتي مقالة باي دبو يحرون تا قبل كباي gurunka diyaaradaha ee sheeta gudoomiyaha ee boodhe magaalada Baydhabo gudoomiyaha waxa ku soo dhubayay gudoomiyaha kooxanka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo soo dhaweyn kadib gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa faahfaahin ka bixiyay safaradiisa iyo waxyaabaha uu soo qabsomay Soomaaliya ashaabta kale oo maaragtay bulshada ka socoto gudoomiyaha haweenka shabeelada hoose iyo inta aanan hadda u jeedin aan arkayn oo meeshan joogta dhammaantiin waa salaamantiin salaanka dib aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta aad igu soo dhaweysaan magaalada Baydhabo oo aan ka maqnaa muddo ku dhowaad bil ah marka muddadaas bisha ah waxaan ku maqnaa dalka Mareykanka oo arima gaar ah aniga gaar ah aan ku maqnaa marka sidaas darteed waxaan ka soo noqday muddo laga joogay hal usbuuc usbuucaas muddishii aan joogay oo maaragtay arimaha deegaanka ku saabsan gobol ku saabsan state ku saabsan doorashooyin ku saabsan ayaan maaragtay ku mashquulsaneen marka dhammaantiina waa idin salaamay waqti aan soo helayna haduu ilaa iraado soo dhaweynta ay soo dhaweyseena kheyr allah idinka siiyo waa ku mahadsantiin Cabdirashid Rashka, Radio iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Baydhabo. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.